marka uu wiilkan yar ee 13 jirka ka soo baxsanayay gurigiisa marnaba ma uusan ku fikirinin inuu noqon doono asaasaha brandiga ugu weyn ee Louis Vuitton. haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa sidoo wiil darbi jiifa ku dhisay lecture brandiga ugu weyn adduunka oo dhan. sidoo kale sidoo company-gan u soo socday muddo 200 sano ah asagoona ah mid ka soo gudbay 2 dagaal adduuniyo in ka badan 15 kacdoon. haddaba muuqaalkeena maanta waxaan isku leeyahay qisada waalida ee company-ga Louis Vuitton iyo midda ugu muhiimsan oo maxaan ka baran karnaa sheekadan. haddaba saaxiib inta ayna safarkaas gelin fadlan haddaan hore nagu soo birin hadda nagu soo biro channelka subscribe saaro si aad uga mid noqoto saaxiibada nagu xidhan aanu gudu galno muuqaalkeena. muddo laga joogo 200 sano ka hor waxaa tuulo yar oo lagu magacaabo Ancayo ku talay dalka Faransiiska ku dhashay wiil yar oo lagu magacaabo Louis Vuitton kaasoo dhashay taariikhdu markii ku beegnay 4 August 1821. haddaba qoyskan Louis ayaa ahaa qoys beeraley sidoo kalena aad danyar u ah halka aabihii uu ahaa mid beerta ka shaqeeya sidoo kalena hooyadii ay ahayd mid iibisa koofiyadaha si ay isla markaas qoyskeeda waxoogaa lacag ugu soo kordhiso. waxay yaataba xaaladda dhaqaale darre ee faamilka haysta awgeed Louis waxa uu soo baxday inuu guud ahaanba waxbarashadii ka tago sidoo kalena uu caawiyo qoyskiisa asagoona ahaa mid aabihii kaalmeeyay sidoo kalena beerta kala shaqeeya. haddaba Louis markii uu jirsaday 10 sano waxa uu bilowday mugdigii dhabta ahaa ayadoona taariikhdu markii 1831 ay halkii ku dhimatay hooyadiis macaan. intaas kadib dhimashadii hooyadiina waxa isla markiiba mar labaad aqal galay aabihii asagoona ahaa mid halkii ku aroostay haweeney kale. haweeneydaas oo Louis ku noqotay laf doonta qabatay ayadoona isla markaas ahayd mid mar walba cadaadis iyo dagaal kula kacda Louis. waxay haataba 3 sano oo ciqaabtaas ku jiray kadib Louis waxa uu u dulqaadan waayay cadaadiskaas asagoona go'aan ku gaaray inuu ka cararo gurigii weliba asagoo markaas da'diisu ahayd kaliya 13 sano. haddaba taariikhdu markii 1835 Louis waxa uu habeen madow ka soo dhoontay gurigiisii asagoona isla markaas isku diyaariyay safar ilaa magaalada Paris halkaas oo marar badan dadka tuuladiisa ka maqlay inay yaalaan fursado shaqo taasoo noloshiisa bedeli karta. laakiin dhibaatada jirta ayaa ahayd in tuuladiisa iyo Paris ay u dhaxaysay masaafo dhan 290 mayl. midda waxaasoo dhan kasii darneed ayaa ahayd in Louis uusan haysanin haba yaraatee wax lacag oo uu ku safro. sida yaataba Louis wada kale ma aysan u soo bixin Ancayo inuu u lugeeyo Paris asagoona intaas wadada ku sii jiray ahaa mid mararka qaar sii seexda qiimaha mugdiga asagoona sidoo kale ahaa mid tuulo walba uu soo maray ka shaqayn jiray shaqo walba si uu cunto ugu bedesho. waxay yaataba Louis waxa uu sidaas ku sii jiray muddo 2 sano ah asagoona ugu dambeyntii 2 sano oo rafaad iyo silac kadib soo galay magaaladii Paris taariikhdu markii 1837 asagoona isla markiiba guda galay ka dhabayntii riyadii uu muddada intaa la igu soo safrayay. haddaba Louis waqtiga uu wadada ku soo jiray waxa uu suurta gashay inuu bartay xirfado badan kuwaas oo ay ka mid ahaayeen farshaxanka noocyadiisa kala duwan. xirfadahan oo ugu dambeyntii mustaqbalkiisa dambe door muhiim ah ka ciyaari doona. waxay haataba Louis markuu soo galay magaalada Paris waqti dheerba ma aysan ku qadan asagoona isla markiiba helay goob shaqo oo sanduuq sameeyna halkaas uu ka shaqo bilaabay. inkastoo uusan Louis markaas lacag badan ka qaadanaynin goobtan haddana asaga mar walba waxa uu muhiimsan inuu xirfadiisa sii hormariyo asagoona ahaa mid sidaas ku shaqeeya. sida yaataba waqti dheerba ma aysan ka soo wareegin ayadoona dhammaan macaamiishii dukaankan ay ka wada heleen xirfadda wiilkan yar ilaa ugu dambeyntii uu gaadhay heer boqoradii Faransiiska ay asagaba macaamiil u noqoto ayadoona sidoo kale boqoradii ahayd mid asaga u dooratayba sanduuq sameeyaheeda khaaska ah midanoona Louis uga dhignay sharaf noocii ugu sarreysay oo uu qof gaadho. haddaba sanado badan uu sidaas ku shaqaynayay kadib Louis ayaa damacsanaa qorshe waxaasoo dhan ka weyn qorshahaasoo ahaa aasaasidda dukaankiisa khaaska ah. haddaba Louis waxa uu isku soo arursaday lacagtii uu kaydsanayay asagoona isla markaas guda galay aasaasidda dukaankiisa khaaska ah dukaankaasuna ka furayo magaalada Paris kaasuna ku iibin doona sanduuqyada uu asagoo gacantiisa ku sameeyo. haddaba waa markuu Louis la yimaaday fikrad cusub taasuna bedeli doonta guud ahaan casriga sanduuqyada. haddaba waqtigaas sanduuqyada la isticmaalaya ayaa ahaa kuwa laga sameeyay hargaha ayadoona sidoo kale loo sameyn jiray qaab janjeera midanoona keenaysa dhibaato ah in marka la rarayo sanduuqyada aan la iskor saari karin midanoona kalifaysa inay space badan qaataan iyo dhibaatada ugu weyn oo ahayd in biyaha roobkan ay sii daynayeen. haddaba Louis waxa isla markiiba guda galay xalka dhibaatadaas iyo sida uu soo saari lahaa sanduuq shiraaca kuwaasoo biyaha celin kara sidoo kalena la iskor saari karo. dhanka kale waxa uu Louis dadka kala dheera ayaa ahayd in fikradan hadda uu shaqeyso uusan marnaba ka walwalaynin macaamiilka iibsata alaabtan asagoona isku hubay sidoo kalena lahaa macaamiil toos ugu xidhan kuwaasoo weliba xirfadiisa ku kalsoonaa. marka asaga waxaa looga baahnaa oo keliya ku dhaqaaqida fikradan iyo sidoo kale hirgelinta qorshahan
waxay haataba isla 2 sano gudaheed Louis calaamadiisa ayaa noqotay mid ku dhex faaftay guud ahaan dadkii maalqabeennada ahaa ayadoona sidoo kale alaabta Louis ay gaadhay heer ay soo dalbadaan boqortooyadii ku kala noolay daafaha dunida haddaba 1859 Louis waxa uu soo shaqo galay shaqaale badan asagoona ahaa mid sidoo kale waqtigaas furtay dukaan kale oo ka baxsan Paris halkaasoo guda galay inuu sii laba jibaaro wax soo saarkiisii sidoo kale isla waqtiyadaas waxa aad u batay safarkii dadka oo markan safarku kaliya kuma ekeen dadka maalqabeennada iyo sidoo kale dadka lacagta haysta oo kaliya ayadoona waqtiyadaas dadku ay hayeen kuwa ku safra tareenada iyo sidoo kale doomaha midanoona kalifaysa in qof walba oo safriyo uu u baahnaa sanduuq tayo sare leh sida sanduuqyadan uu Louis sameeyay oo kale waxay haataba wax walba markay Louis ugu tooseen nasiib xumo Faransiiska ayaa ahaa mid dagaal galay dagaalkaasoo kalifay in Louis uu wax walba waayo sidoo kalena uu soo istaaga meel bannaan oo ebera haddaba Louis ganacsigiisa markuu marayay meesha ugu fiicneyd waxaa soo dhaxgalay dagaalkii weynaa ee lagu magacaabay Franco-Prussian dagaalkaasoo isla markaas dhaliyay khasaare aad u weyn oo labada dhinacba ah midanoona kaliftay in Louis iyo familkiisaba lagu qasbo inay ka baxaan magaalada ayadoona sidoo kale la dejiyay meel kaama ayaga iyo weliba kumanaan qaxootiya halkaasoo ay noloshii aad ugu adkaatay Louis iyo qoyskiisaba ayagoona sidoo kale ay gaadheen heer ay gaajo u dhiman gaadhaan waxay rafaadkaas ku jiraan ugu dambeyntii dagaalkii ayaa dhamaaday 1871 asagoona Louis ahaa mid mar kale dib ugu soo laabtay magaaladiisii laakiin nasiib xumo mid uu ka wareelay ayaa ahayd in alaabtiisii laga dhigay qayb la xaday iyo sidoo kale qayb la burburiyay asagoona isla markaas ahaa mid wax walba halkii ku waayay haddaba inta uu isdhiibi lahaa Louis mar kale waxa uu diyaar u noqday inuu dib u loo bilaabo wax walba asagoona isla markiiba isku dardarsaday waxoogaa lacag oo u taalay haddaba maadaama uu isla waqtiyadaas dagaal ku dhamaaday waxaa dhacday in guryaha qiimahooda ay dhulka galaan asagoona Louis ahaa mid arrintan ka faa'iideystay sidoo kalena dukaankiisa ka iibsaday bartamaha magaalada iyo meelaha ay u badan yihiin dadka maalqabeennada ah sidoo kale meeshan ayaa ahayd meel u dhoweyd boosteejada tareenada midanoona ka dhignayd in qof walba oo safraya uu hore u sii mari karo haddaba isla hal bil uu dukaankii furnaa kadib waxaa dhacday in wax walba ay sidii hore kusoo noqdaan sidoo kalena uu businesskii hawada galo ayadoona dalabyadu ahaayeen kuwo meel walba ka yimaada sidoo kale isla waqtiyadaas Louis ayaa la yimaaday design kale oo cusub designkan uu ugu talagalay inuu kaga hormaro dhammaan la tartamayaashiisa haddaba intaas kadib dalabyadii Louis soo batay awgeed Louis ayaa go'aansaday inuu dukaan kale ka furto magaalada London taariikhdu markay 1885 midanoona ka dhigtay in alaabtiisii ay gaadho meelo badan oo dunida ka mid ah iyo sidoo kale boqortooyo badan oo waqtigaas jirtay haddaba isla waqtiyadaas Louis ayaa noqday designerka kaliya ee dal iyo dibadba ay alaabtiisu gaadho asagoona uu ahaa farshaxankiisu mid meel walba uu gaadhay sidoo kale 1892 Louis ayaa soo saaray manuugiisa qaaska ah si uu qof walba u ogaado dalabyada yaala iyo sidoo kale qiimeyaashooda arrintanuna waqtiyadaas ahayd midaan horey loo aqoonin waxay haataba isla sanadkaas waxaa dhacday arrintii lama filaanka ahayd arrintaasoo ay dhimashadii Louis Vuitton weliba asagii da'diisu markaas ahayd 72 sano haddaba dhimashadii Louis kadib waxaa shaqadii sideeda la wareegay wiilkiisa oo lagu magacaabay Georges haddaba Georges ayaa wax waqti ah lumin asagoona isla markiiba u duulay Mareykanka si uu uga qayb galo bandhigga adduunka kaasoo ka dhacay Chicago haddaba isla waqtigaas George ayaa ku baraarugay inuu u baahan yahay qof salesman ah asagoona ugu dambeyntii halkii kula kulmay ninkan oo lagu magacaabo John Wanamaker haddaba John kan ayaa mid aaminsanaa sayfidinta kambanigan iyo sidoo kale isballaarinta asagoona sidoo kale John ahaa maskaxdii ka dambeysay samaynta loogadan caanka ee LV 1896 asagoona loogadan ugu talagalay xasuusi asaasaha kambanigan ee Louis Vuitton sidoo kale customerka ayaa iyaguna ahaa kuwa guud ahaanba ka helay design-kan cusub iyo in boorsooyinka lagu daabaco calaamadan LV-ga ah dhanka kale Georges iyo wiilkiisa Gaston ayaa iyaguna kuwa tallaabadii abood qaada ayagoona marba mar kasii dambaysaha kuwa soo saara sanduuqyo iyo boorsooyin cusub kuwaasoo weliba farshaxamaysan sidoo kalena aad looga shaqeeyey midanuuna u sahashay in Mareykankii ay guud ahaanba ku reebaan sumadooda ayagoona isla markaas ka dhisay shabakadan oo Louis Vuitton ah laakiin nasiib xumo wax walba sidii loogu talagalay markii ay u socdeen waxaa haddana mar kale meesha ku geeriyooday wiilkii Louis Vuitton ee Georges taariikhdu markay 1936 asagoona isla markaas ahaa mid shaqadii ku macsalaamiyey wiilkiisa lagu magacaabay Gaston waxay haataba Gaston waqtigiisa ayaa ku bilowday bilaabasho xun ayadoona waqtigaas uu qarxay dagaalkii labaad ee dunida midanuuna sababsatay in albaabada la iskugu dhufto guud ahaan warshadii iyo sidoo kale dukaamadii Louis Vuitton haddaba sidaas ay tahay Gaston ayaa lagu soo eedeeyey in si uu khasaaradan uga hortago uu la shaqeeyay ciidamadii Jarmalka ee waqtigaas asagoona ahaa mid siiyay ogolaansho buuxda iyo sidoo kale la shaqeyn toos ah midanuuna la ogaaday in markii kambaniyada kale albaabada loo xidhay ay LV ahayd meesha keliya ee furnayd sababtuna ahayd in dukaamada kale ay diideen la shaqeynta ciidamadan halka LV ay ahayd kuwa si toos oo la shaqeeya
haddaba marka uu dagaalkii dhammaaday Gaston ayaa ahaa mid sidoo kale saddexdiisii wiil soo shaqageliyay si ay aabahood u garab istaagaan waxay haataba laakiin Gaston marka uu dhintay 1970kii walaalihii ayaa ahaa kuwa isku fahmi waayay sii wadidii kambanigan ayagoona ahaa kuwa maamulkii kambanigan ku wareejiyay seedigooda lagu magacaabayay Henry haddaba Henrygan ayaa ahaa mid khibrad buuxda u lahaa businesskan asagoona muddo koobanba kambaniga dhulka ka soo qaaday sidoo kalena guul aad u weyn gaadhsiiyey asagoona 1978 kambanigii ku fidiyay wadamo kale oo badan oo ugu horeysa Japan waxay haataba dhanka kale saleski kambanigan ayaa ahaa mid kor u sii kacay asagoona sidoo kale ahaa mid ka yimaada 20 milyan sidoo kalena isku bedelay in ka badan $260 milyan oo dollar haddaba dhanka kale 1984 Henry ayaa ahaa mid kambaniga u qaaday public asagoona Henry ahaa mid faa'iido walba oo soo xareeyay kambaniga ku sii furayay dukaan kale iyo bakhaar kale oo cusub midanuuna ugu dambeyntii ka dhigtay 1989 in saleski Louis Vuitton uu gaadho in ka badan $1 bilyan oo dollar haddaba sidoo kale waqtiyadaas Henry ayaa go'aansaday in kambaniga uu ku lamaanay kambani kale oo cabitaanada soo saarayay kaasoo lagu magacaabay Moet Hennessy ayagoona ugu dambeyntii isku noqday hal kambani oo lagu magacaabo LVMH haddaba waxay sidii u wada socdaan labadii kambani isla muddo yar kadib waxa uu khilaafaad soo dhex maray Henry iyo sidoo kale madaxweynihii Moet Hennessy midanuuna kaliftay in Henry uu meeshii soo dhex geliyay ninkan oo lagu magacaabo Bernard Arnault si uu caawiyihiisa qaaska ugu noqdo haddaba soo gelintii Bernard uu soo geliyay ganacsiga ayaa noqotay qaladkii ugu weynaa uu Henry ku dhaqaaqo ayadoona ninkan lagu magacaabo Bernard uu si hoos u iibsaday 43% sheerkii Louis Vuitton weliba asagoo garab buuxa ka helay madaxdii Moet Hennessy midanuuna siisay awood dheelitiran dhanka kale Henry ayaa markuu ogaaday arrintii aad uga xanaaqay asagoona sidoo kale maxkamad la tiigsaday ninkii lagu magacaabay Bernard laakiin nasiib xumo maxkamadii ayaa noqotay dhinacii Bernard maadaama ay awoodda badankeeda dhankiisa jirtay waxay haataba dhanka kale Henry ayaa arrintii lama filaan ku noqotay iyo in sidoo kale ninkii uu asagu soo shaqageliyay uu dhabarka ka toogtay midanuuna ugu dambeyntii ku qasabtay in Henry uu iska wareejiyo guud ahaan kambanigii ayadoona arrintaas ay noqotay markii ugu horreysay uu kambanigii Louis Vuitton ka baxay gacantii faamilkii aasaasay haddaba markii uu Bernard la wareegay kambanigii LVMH waxa uu isla markiiba ka hoos dhisay in ka badan 75 brand oo kala duwan intaas kadib Bernard ayaa isku bedelay mid kamid ah dadka ugu maalqabaysan dunida oo dhan asagoona sidoo kale aan marnaba laga waayin shanta kaalmood ee ugu horeysay ee dadka ugu maalqabaysan dunida waxay haataba inta uu ninkan la wareegay kambanigii Louis Vuitton ayaa noqday mid dhinac walba ka sii fida asagoona sidoo kale ah mid kambanigii soo kordhiyay productyo kale oo aad u badan sida saacadaha perfumeska iyo sidoo kale xitaa jewelryska sidoo kale kambaniga ayaa ah mid soo shaqageliyay farshaxaniistayaal aad u waaweyn sida ninkan lagu magacaabo Marc Jacobs iyo kuwa kale oo badan sidoo kale kambanigan ayaa ilaa maanta fashion brandiga ugu weyn dunida oo dhan asagoona kaalinta koobaad u soo galay luxury brandiska ugu waaweyn dunida oo dhan asagoona sidoo kale kambaniga revenue-giisa uu maanta kor dhaafay $85 bilyan oo dollar haddaba waxaa xusid mudan in kambanigan uu bilaabay wiil yaroon haba yaraatee wax lacag haysanin sidoo kalena soo cileeyay faamilkiisa si uu naftiisa meel uga soo saaro haddaba adigaan ku weydiiyey maxaad ka fahantay sheekadan sidoo kale hadduu muuqaalkan ku cajab geliyahay lowin sidoo kale inaad ka war doonto qisada waalida ee kambaniga Gucci iyo sida uu kambanigaas u kala qaybiyay family dhan sidoo kalena uu isaga dhigay cadow haddaba haddii aan sheekadaas hore u soo daawan hadda soo daawo adigoo ku dhufanay thumbnail-ka shaashada kaaga muuqanaya halkaas ayaa inoo balana